أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند. السلام عليكم وحن سلامي على سيدة ميديا وحن لي هاي محي أهي دي قبل إني إغران تهليل فارح إلهي سبحانه وتعالى هندي نوشان إلهي يسوع هسو سما بحيو هندي إيقيرو تنا الله ونحريستو مركو حان لها شرغول كمان تدعى شرغول بدن اياك هرية شرغول بدن او ان لها هادلين او واحب واحب اللي اسكو اللو سيو مركو حان لها الهي شرغول كان فرماجو الهي هنگا بحيو الهي وحان لها نقو مسو عليو وحيا بدن او قد او اصار او حبا ايه كسو ناس عدانا جرتي غريحي سو با كمدها وحا كمدها دلكي انجنيري ريسو وحا كمدها عرور تاني لوقا دي محي اهيدا الاترية halkaas lagu baabiyay breyer baa laga hadlay ka badan waa la iska daayay marka waxaan leeyahay wuxuu u bareeyay insaas leeyahay laakiin ilaahay idinkiis waxaan taaganahay ilaa farmaajo hayn ugu soo ka celinaya rabbil caalamiin aad iyo aad ayaan idin salaamaya shacabka soomaaliyeed waxaan jecelahay in ay ka fiirsadaan dhibaatada ee nagu dhacday ilaahay inuu nagu soo celin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aan ka danqanayaa dhalinyaradii ma tahriibi karto bajaajkii ku shaqeysanayeen waa la dilayaa dalkooda ma ku raaxaysan karaan waad aragta bilan waad aragta kismaayo waad aragta ummadda kale way raaxaysanaysaa dhalinyaradood wax bay barteen waashi nabada ku shaqeysanaya dhalinyarada muqdisho caburaad weyn uu ku hayaa ninkan ina afweyne ah taasaan ka kululahay aan u diidanahay yariiso meel cidlo ku baxay waxaan ugu kacsanahay dad ciil uu qabo oo kursas u saaran yahay ninkaas reer muqdisho ilaa ay kabaabiina inuu ka degi doono uma malaynayo hadduu sii baxayna haraanti buu ku reebayaa u sheega ummadda is-ilaalsha dhaha kii bajaajka wada waa la didayaa kii iskul ku socda wuu dilayaa hadda inta u dhiman walaalayaalo u sheega oo guryihiina gala dhaha reer muqdisho idinkaa adduunyada la socotiin idinkaad ee ummadda nigu xiran tahay anigoo halkan wasaaba nigala soo hadlay walaalayaalo u sheega wax yarta u dhiman iyo ummadda sii haraantinin iyo sii afjarin u sheega walaalayaal intaas iga sii gaarsiiya masaakiinta dhalinyarada ah inta hooyo ooyneyso inta masaakiino dhaqaaqayso dhalinyarada bajaajka saddex wiilo bajaaj layaalaan saaxiiblaha waxay yihiin subax halka sacdaan baxno sideed saac labada duhurnimo waa kasoo xareen cabsi dartiis toban dooradaan soo helno labaatan dooradaan soo helno waa iskaga soo naqana waxaan ka baqnaa dil qarax rafaadaan ku shaqeynaa walwal waxaan la siiyaabanaa ninkan reer muqdisho ah oo ciidda hortiisa la dhigay oo haddana meedka meel uu marsiiye la ciid horta markii la dhigay alkoo jira ma jiifay ma jiifay war ummad u sheega ka kiciya weligii wa halgama jirtina calan side waa nagu xirnaa kartida iyo ummadda la danqanaysa waana dareensanahay bal intaas iga gaarsiiya waana salaamayaa marlabada anigu soo naqday aadaan bay jecla calan side media asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan side media aad iyo aadan ii salaamay ummadda dulman hawiye oo dhiigeyga ah iyo kana ilaahay waxaan uga baryayaa xaqa inuu tuso dadka maanta la baabi'inayo cinwaan hanii ahaado waagii reerka aniga aan ka dhashtay reer cadeel isaaq sidii loo baabi'inayay ayaa ceerna la doonayaa inuu loo baabi'iyo ceer ayaa la doonayaa inuu loo baabi'iyo aadna waa oga xumahay anagoo dhan ka wada qiiroonayno maxamed siyaad wuu dhintay qabrigaa la geliyey musquluu ku dhintay neeftiisii farmaajo ahaayo oo maamulaayo isaga qabriguu neefta kasoo dhiibayaa farmaajona wuu maamulayaa waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq dhowa aan ku leeyahay dhammaan reer muqdisho oo aniga muqdisho aan ku dhishtay caashi weheliya hoostiisa bisinka ilaa iyo soona bakaaraha ilaa iyo soona ekasiyoora kulli oo aan caan aan ka ahay oo faamilkeena caan ay ka yihiin oo asxaabtana codkeyga ay si fiican u taqaano asal asxaab ah waxaan ileeyahay reer muqdisho intii waaweyneedo joogto inta yareer ha soo kiciso banaan bax aan loo kala bixiin inaan ku iri
يا دتك دلمسن أو كتابك إلهي دولان لو قاضي أو حتى محاك لدي الشباب لو دي دي أحمد قرقر مركو فرماجو وديست الشباب بقى يقصو دولان ما يليري تركي سمركو يلي تركي بقى يقصو دولينا يكونو كسو دولين السيارة انت كي مدن ودن كودي السومرين او كلشتين منين بقى ودن كي سلقى علين كرا إلهي بانا له ويسوس إنو كقاضي إنو وانين علادي كجرتي قرقوري وكقاضي إني أساقي كرسي سلوه سنيو ومركو فرواجيو يري إن دادك إن خيركا سا يغسو دولي وإنتا سا ديارنا لغسو كحي وركتاب كاشقين آيو إيمان كاشقين آيو أهل السنانا دا عدد إيكوسو قشي إيه كتاب كيدا وشقين آيو أنا هدني أوران آيو إرير مقدشة بنام بحوين سمايا دارد انتو داري هاي داري هاي إيه هويو إنك قدهينا إساقاجيا أني لا لكن داد قبيل هدي لبابينا إساق وبابي إلها كبابي إلها لكن أنا أنقحوا معي إن معاكو هذا هويوين إيو الدون إيو لكعية وماش انتو سو إستاقو إيرادا إيه وجه حناقة كمقدابة إيو درن قرقر الله بسنك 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 ورهوية ميال اللي سقبانين إنك عاودت كينا مدحتين مدقة موحا سأد ليدهن سو مألان باء آنا قترسن حقان إيو قصو بيرنا ما تريني أيا ولا بابينا ياي ومريحان وأذيك سنة نفتي قبرك محمد سيادة حكاً كسو قلنا حكي سنة وآمننا هوي مدن ما دمتاي أيا دعال كيستينا إيقا أمورت مركو هوري إيه إنك هل عبد يشتا سيدة دارو هل عبد يشتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان هل كان كسلام هيا على سيدة ميدي وحان لا إذن لا يهي إمري إنو هاد إرادو aad baatiin dad aqli badan oo ka fikiraya dhibaatooyinka ka jirta ee gobolada dhexe iyo maxan ku raadahay Muqdisho wax dhibaato lagu hayo ee guud ahaan dalka oo dhan waxa ay ku hayaan nimanka filada fadhiya nimanka fikiraya tiin ee waxaan halkan kala hadlaya jaalaawiye waxaad ku qoosatiin dariskiin waxaad fiirisiin sida ay u dagan yihiin sida ay isku maamulayaan say iyo maxan ku iraahdaa wixii u xun iyo wixii u san ay u kala garanayaan bal jublaan arka bal waxaad aragtay budulaan buntalaan iyada ismaamuleysa qarciidana lagu daabulo jublaan iyada ismaamuleysa qarciidana lagu daabulo car hal xasuuqo hal doorkeed waad weydeen 4 sano oo ninka shaaribada yahuuda leey filada fadhiyay budulaan ahsaan uma sameyn jublaan ahsaan uma sameyn إذن كنا انتو قدينا إسكح إذن حسوقه أو إذن باب إيو أو إذن رباته إيو أو ننكو روانا ديلو هل دور كاللايو تحوين كاقحي يحرورتا ووكوشا قيسانا يعكبا قاديو أو قرقورا كالاتو كلو بدا قرقورا كالاتو قوستا قرين هنغطو عالي قود لاوا بلقاتو مركو عالي قود لاوا أركي بلدوين إنا يسان محانكو إراهضايي ودل قادان الدباطادا ننكا في لدى فرديا وماشاكو هايو فاروق رب حدد كيسي حسوق يدباتو مجيسن لكن ننكا إيشا قرين ليرا أو هيسا قبل كبنادر واو كان مالي والبقدد كان لحسوق هايو دانا كما قلو ودام قانو ما هي دد كيسي قوارتا قرين وركي سبداب إيسا قابا حسوق هايو انتو بلو بوليو للايه سوا حسوق دد كاقي فعلي نكا ورنتال عقلي يالتان وعقلي وشقيه محان كويرا هذا أمدا عاد قماذا يسين عالا اوغا عبصادا ووالغي معرق مانا مغل عيدان كي قران كالوصو توباري انتان لا دابولو ان شعبك لغولايو او دادك قريوهو دي لغا براكعيو ووالغي معرق مانا مغل عيدان للايا قران كا بالوصو توباري قران كي دفاع هايان عادا اوغا قران كي محان كويرا هذا اوهيهين عيدان إن اللي يراهذا هي صعب ما هذا قريهني لبعض تلاس ولي من أرق منا مخل مركب حال لا تعلم ويا أنت دي بسقول نقطي أو عقلي هي اللي تد قارت جرنا سكقبت أيضا كان وصاد دل هي جديدة من ذي النحة أو مذحوينة
يا هوغان ياشا والهوغان ياشا والإلهي ما تقانين والواد باع بعضين والبلايا إن كل عضي والربعات علوس بعضين هاي سطة والأليين هدو ألي هاي تشرة مدى كلاته قل مدو بقور نبضع ونينك شعري بدا يهودة لوحويري وفي اللي رفضيا حالا دادكي هوري ونبضي سي قل مدو حالا عيريو حالا أفقنبيو marka ay guriyooda ku soo noqdeen wuxuu yiri waa shisheeyay wataan xagee shisheeyay ka wataa waa dad guriyooda u soo noqdo la guriyeena jo ah ku hakanin war tashada taala hawiya tasho aqli yeelo carha loo lagu duulo jubaland carha lagu duulo puntland ayaga ayaa maxan ku raaday hoggaankooda fiican hoggaan adag bay sameysteen oo la mari karin laakiin taala hawiyo kaba qaad inta maalin walba dalbataan oo dooratan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعدي السلام يا أن المعلن سيدة وعدي السلام ما شاء الله أن إلى هذه البركة يا أن وحي معقول إن لنا قوة يا وده أنا نقول شعب يسكسو دقينه aan maxay hadanay in haday inta weeydo oo dayacnay ay fidna noqonayso ina bal soo taayo horta ma baha aan waxana fidna noqonaynina dawa ina maragtay lowada maqlo oo iska dhageysto aan walaalayaalo waxan ka yaabay oo umadahan Soomaali leeyahay kaga yaabay iyo jirta horta الحمد لله إلهي با سومالي نغدغي ميل كلا كمان آني من إلهي با سومالي نغدغي إلهي با ودن كاس وين إيه قروح تبادن إردين عوال با كدهي لتيران ربك عسيس كانوغو تيقي هورت لكن دادك اوكو بيهري داد ماها ما إنغا شفدن أه وكل كهوربا أنا نهين إيال محاي هيداني كل شيء سيدا دريق إسلامي ماذا ميسي annagaaba shaytaankii oo lama aqnay oo saaxiib la noqon waa tan garan waay walaalayaalo waxa la leeyahay madaxweena waqtigii waa ka dhacay dadku waa shib khalad ba dhacaya dadku waa shib waxba la dilay dadku waa shib waruuxaan dad maaha waruuxaan dadka Soomaali lagu sheegay dad maaha وحبيل في عينهم وابن ويكدم ما تيتتك انتي قراتك لهيد ويكدم ما تانو ملاينا يا داد عن شرعي إليني آنان عقلي كاتيغن على هين شرعينا كاقبينيني وامد سبحان الله ورطا ما دادك هوالان مسانا غوالان دي سوهاتات لين اما انقران واي مركا وحن لا يابان هاي siyaasinta ku isku sheegaya iyo maxay hadaan madaxweyne goboleedada miyeyna masuuliyad saarinay miyeyna dad miyaa se jirin uqaal u dhaxaysa intaas oo dhan hadana miyeyna jirin aqli leh oo yiraahdo waxan wax naga soconaya maaha adduunkana waa inala yaaban yahay gaal iyo muslimina waa inala yaaban yahay ummada meelan ka raacayna ma jirto waxba naga dhimane sidani ma soconaysa wax yiraahdo ma la waay ma wada fulayalba ma wada faraa laga hayaa ma gaangis bay ku jiraa wariyaa ummadan umiciinaho ilaahay yaqaan oo ilaahay yaqaan oo ummadiisana garanaya ilaahay abuurteena ka cabsanaya يا سبحان الله ومد سبحان الله وسبحان ومد سبحان الله ورير عن عاقل لهين ورير عن وسير لهين ورير عن وروام حي وحانة ور إلهي هلا جبقو ور إلهي هلا جبقو نكل هتو جراد ليت كه كسر دح بحو أعوذ بالله ومد سبحان الله تد أنا إسكو دم ذا ما حسنا كده تدك dadka mabal amal ba laga dhigay bismillaahi assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh wayna salaame calan sida media wariyasha nadan sharafta leh ilaahay qeyr badan ha insiiyo oo hooyo Soomaaliyad oo Mareykanka joogta oo magaceedana asli anab la dhaho waxaan nin sheegayaa nimankaana waa niman dhiig jacbiya gurceel waa u jeedintay ka sameeyeen haddana baladweyne u socdaan
waxay rabaa adduunka dhana inay qaribaan. Waa dhiigacabyo, dhiigacabyo waaye. Hawiyana wuu ku daawanayaa. Horta hawiye warkiisaba iska daa, hawiye warqiisaa go'ay. Ninkan waa dhiigacab iyo ninka kale uu aasan. Haddana asagooba u wacaa halyin meesha asaga u samaynaa halyin. Xilkii laga qaado haddana u wacayaaba layin. Markaasuu leeyahay musharaxiinta ha lagu tunto halalaayo mindhe. Marka walhawiyo warhawiyo caqliyaasha warhawiyo caqliyaasha everybody aa dhaha mana maqlaaya hawiyo caqliyaasha ninkan meesha maxaad ugu haysatid awalba katiinadihi dahabka ahaa iyo seefihii wuu gatay calan islameedi weyni salaamay 14,000 weyni salaamay salaam kadib farmaajo iyo kayr farmaajo iyo roble arrintii ay gabadhii grand tahliil kiiskeeda mataqaan waxaa qaboojiyey qabiilka ay ka dhalato la yidhaha gaaljecel iyo xawaal la qaboojiyey kiiskaas iyagaa nacasiya ka noqday meeshaas iyagaa qaboojiyeen roblena nin laysku haleeyay awalownaba ahayn roble waa roble nacasaa la yidhahdaa roble dhareere ninkii ka bedelay mataqaana moodayay beenbay ahayd waxaas farmaaja wadsir farmaaja watay ahayd marka waxa weeye roble dhareere waxa weeye wax uu meeshan ka qabanayo iyo waxuu yaa lama arka waxaan hadda farmaajaas iska wadwata sababta waxa weeye waxaan kor iyo hoos iyo wax kasta loogu sheegay dhalinyaradii ku maqnay tigri oo dagaalka gashay oo etoobiya eritrea soo dagaal geliso tigri ku baaba'ay ka hadal wixii ka hari soo celi ayaa laga waayay sidii loola hadlayay dadkan shacabka ah oo kuwan hadda madaxweynayaasha u tartamaya oo laleeyahay masharciinta laleeyahay iyaguna waxay dalka ka yihiin lamaarka waa nimanka ka aamusay ummaddaas ku baaba'aysa eritrea wixii dagaalkii ka haray oo eritrea ku baaba'ay nimanka ka aamusay weeye roblena farmaajana haddii awalba qaa'imo waddana u ahay qaa'imo waddana u ahay waxaa dadka isu sharaxayo hadda laleeyahay taariikh uu wataa qayrihii mataqaana qaa'inka ahay oo fahad yaasiin iyo farmaajo lamidka ahay ayaa mataqaana hadda madaxweyne isu sharacay marka soomaalidaas qiimaha ay leedahay maxay tahay qiimaha lagu sheegaa maxay tahay qiimaha lagu sheegaa maxay tahay sheekh shariifkii xumaayo mataqaana 19 dadkii la laayay aan ka hadlin oo dadkii xataa gandhariyaa technikadii laga qaatay iyo raggii saaraayo la laayay aan ka hadlin ee madaxweyne doonaya bal ummadda aaminaysa isaga maxay tahay dadka caynkaasaa mataqaana meesha ku jira farmaajo waa qaayin waddan waxaan uma arkay inayna qaymo lahayn sababto 12,000 dhalinyaro gaaraysa ee eritrea la geeyey ee la rabayay in soomaaliyinta dib lagu celiyo lagula dagaalamo aa dagaalkii tiri ka qayb gashay haddana inta ka hartay waxaa qaadanaya mataqaana haddana intii ka hartay dagaalka eritrea soo gelinaysa haddii intii ka hartay soo gelinaysa marka ummaddu ha u kacdo arrintaas mataqaana shacabkii iyo dadkii dhalay iyo ummadda soomaaliyeed arrintaas ay ogaadeen haddaa lasoo dagaalgeliyey informashkaas cusub haddaa la helay iyadoo dadka qaybta hadda tigriyo soo socota waxay soo wadataa iyagii soo wataan oo iska soo hormarinayaan holca gelinayaan marka sidaasaa jirta calan side arrintaas calan side waa inaad ogaataan oo ummaddaad u sheegtaan ayaaalina kiiskeedu waa baabaay roble dhareere ninkii isku haleynayay roble waa roble dhareere nin isku haleeyay yow jirin waxa weeye dadka doorashada aad aragtay soo u galayo mahad guuleed qabiil kale oo mataqaanaa qabiilkiisa in kursi ninka soo qaatay saas unbaa doorashada soomaaliya ku dhammaanaysa marka waxa weeye waxaan u jeednaa nin walbaaba wax amarka soomaaliya ka samayn karo inay soconayso saasaan idiin sheegaynaa waxa weeye soomaaliya meeshan dad kama jiro dibkuna waxa weeye waxaa wada shacabka soomaaliya ku nool iyo nimanka aqoonyahanada sheeganaya iyo mataqaanaa civil society-ga dhibaatada dhan dadkaasaa ka dambeeya sababta waxa weeye arrintii lagu samaynayayna marna ka dhiidhinayn dadkaasa loo sheego asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciddii farmaajo isku hal farmaajo oo dictator oo dhigicaba oo mataqaana ciddii isku halleynaysay roblena mataqaana dictatorkaasoo u shaqeeyaa cid kale u shaqeeyaa ma jirto ikraan tahliil kiiskeediina waa baaba'ay wuxuu ku baaba'ay roble maalinta u tegay niisa og tegay nimankii dilay mataqaana ikraan tahliil nimankii dilay oo sheekh la galay markaasu wuxuu ku yidhi gabadhii kiiskeedii aan baarayaa ma inaa mataqaana loo ogolaadaa mataqaana ninkii dilay wuxuu ku leeyahay mataqaana un kula hadlaya oo mataqaana baawurkiisa lagu qaaday oo asagu loo malaynayo inuu dilay loo malaynayo ninkaasuu la hadlaya u leeyahay mataqaana shirkadda waa kula galaaho
waxaan kula bixinayaa qaaraanka niis ay bixiso mataqaana dadkeeda ay siiso wixii tabardaran iyo wixii la dilo iyo wixii la cawinaayo la siiyaan wax ka bixina. Marka ninkaas nacaskaa roobla dhereere ninkii isku hadlaynayay mataqaana kiiskaas waxaa qaribay nimankii gaaljacel iyo waadlaa qaribay, sababtu waxa weeye faray ka qaadeen arrintii ay wadeen dalkoodiina fahd yaasin ninkii dilay oo gabadhii dilay abalweyne kursi ka dooranaya. Marka maxay ka nool yihiin horta, maxayba ka nool yihiin? Marka waxa weeye shacabka soomaaliyasa maxuu qiimaha leeyahay? Hadduu civil society leeyahay, hadduu kuwa jaamacada dhigan yahay, kuwa jaamacada jaamiciyeen hadduu yihiin, iyo shacab iyo dadweyne intaba mataqaana 12,000 nin oo 12,000 kun oo loo qaaday alateraya bar waxuu ku dhammaaday dagaalkii hore tigriyo ku dhammaaday, haddana midaa lasoo dagaal gelinaya oo xuduudka Jabuuti iyo Eritrea isku xigo tigri in laga daafaca la rabo ayaa hadda la keenaya. Abi Aabna warsaday, ciidamo farmaajo warsaday, kuwa xamar jooga iga yeeli maayaan. Wuxuu ku yidhi mataqaanaa ku qaado kuwa Eritrea jooga soo dagaal geliya, kuwaas qaado hubna hala siiyo, kuwaas dagaal geliyo ku yidhi. Saasaad jirtay ogaada marka inay intii hartan haddeera mataqaanaa jidka dheeroo Jabuuti iyo Eritrea Jabuuti iyo Ethiopia jidka ka dhexeeya aynay daafacaana loo keenaya. Saas mataqaana meeshaasna way ku dhammaanayaan. Nimankaas waa niman naabaal wata, saas hal la ogaado dagaalkaas. Nimankaas roble waa kasti roble dhereere waa roble dhereere waaba dhereere, laakiin shacabka iyo civil society iyo aqoonyahanada iyo shacabweynaha iyo kuwii dhalay intuba waa ka seexdeen, iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo shanta dowlad goboleed intuba way ka seexatay. Dadka shanta dowlad goboleed mudaharaad dhiga Yurub iyo Ameerika markay ogaadaan dadkaas in la keenayo, awalba nimanka la yihaahdo tigri Eritrea xasuuq waxaa lagu haystay ay ku sameeyeen mataqaana tigri ay ka galeen oo xasuuq ay sameeyeen iyo kufsigii iyo biliqadii ay sameeyeen wixiibaa lagu haystaa, taasay ka qayb galaysaa. Marka saas ogaada waxaad ogaataan inay mataqaana nimankaasu kiiskaasay ku jireen awalba. Hadda haddii la yihaahdo Soomaalidaas hala joojiya, haddii la yihaahdo waa la joojinaya dadka, haloo mudaaharada hala celiya dadkaas. Saas u mudaaharada Yurub iyo Ameerika ogeysiiya. Daawadayaasha ku xiran calansida media, waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyey kiiska Igraan Tahaliil. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in muddo ahay wacad ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo, kiiskii gebi ahaanba waa uu duugmay. Sidoo kale doorashada boobka ah ee Soomaaliland, kursiga lagu haysta Mahdi Guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo, farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya miyay boobi doonaan? Maxaa ku dhacay midowga musharaxiinta mucaaradka? Fadlan ra'yigaaga soo dhiiba 3 daqiiqo kusoo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calansida media, kadib nasiib haddaad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calansida media. Adinka ayaan idiin shaqaynaynaa, codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay. Fadlan nala joog. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.